dalka Ethiopia todobaad qof ayaa lagu soo warramayay inay ku dhinteen halka 12 kalena ay dhaawac ka soo gaareen kadib markii bariga magaalada Bele oo ka tirsan deegaanka Oromia ay ku soo duntay god weyn oo ah kuwa macdanta laga qodo sida ay sheegayaan maamulka deegaankaasi dadkan ayaa khasaaraha isugu jira dhimashada iyo dhaawaca ay soo gaareen kadib markii ay ciidu ku soo duntay madaxa shirkadda bariga Bele ee horumarinta macdanta Birhana Jobira ayaa u taasideeyay ehelada dadkii halkaas ku dhintay waxaanu mashaqadan ku idiyay inay ka dambeysay wasaaradda macdanta oo aanu soo direen khabiiro ka eegta halkay qodayeen badqabkeeda dhinaca kale warbixin ay soo saartay hay'adda qaramada midoobay ee UNFPA ayaa waxa ay ku sheegtay in deegaanada Tigray ee amxaarada iyo Cafarta oo ay saameeyeen dagaaladii halkaas ka socday ay sare u sii kacayso tirada dadka laga helay cudurka HIV AIDS warbixintu waxay sheegtay in dadka laga helay cudurkaasi ay u badan yihiin dumar waaweyn iyo gabdho yar kuwaas oo ay tacadiyo kala duwan u geysteen dhinacyadii halkaas ku dagaalamayay sidoo kale warbixintu waxay intaas ku tartay in ay kordhana tirada caruurta yaryar ee la uureeyay gaajada iyo darxumada kale ee ka jirta deegaanadaasi